والله magacayga waxaa la dhahaa hodan cabdisheekh arrawayaal aan ku magac dheerahay farxaddayda lama soo koobi karo waxaa garabkayga ahaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed siiba gaar ahaan jubbaland marka farxaddayda lama soo koobi karo dee shabaab inteeda yarayd waa waddanka waan ka saaray jiidda horaan maanta ku sugannahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin tahadhayna waxaan u baahannahay inaan ka saaro marka anaga waddanku noo shidan yahay insha allahu inta dambena inaan dabar jaraan jecelah hablaha soomaaliyeed ee magaalooyinka iska jooga maxaad ugu baaqi lahayd inay ciidamada garab siiyaan dagaalkaqaataanaya tii shacaba inay garab istaagto tii kaleto inay waddankeeda askarta difaacaysa ay gasho ayaan ku dhiirigelinayaa geesiyaasha garbahaada taagan maadaama aad dhiirigelin aad ugula socoto mar walbaba aad ugula qayb qaadanaysid howlgallada ka dhankaa milishaadka argagixisada wiilashana waxaan leeyahay guusha mar walba waa dhankiina insha allah maxaad u diraysaa milishaadka argagixisada maaadaleeyahay dee dab iyo holacba inka soo horeeye nabad kuma joogaysaan dhulka dhulka raggii lahaa u halgamaya insha allah halgankana waan sii dheeraynaynaa intan kuma koobanayno marka insha allah waxaan leeyahay dee haddaad waddan ka bixi weydeen annaga inka saarayn mar walba waxay caadisteen inay been iyo barobogaanda bulshada soomaaliyeed ay ku jahwareeriyaan ayagoo dhahaya waxaan qabsanay xirihebel waxaan weeranay xirihebel maanta laakiinse taa way ka duwan tahay geesiyaasha jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa godadkooda ugu daadanaya adna waxaad ka mid tahay halyeeyada maanta godadka ku baxsanaya maleeshiyaadka argagixisada alxamdulilahi rabbilcaalamiin goodkii iyo wixii o dhan waa laga saaray maanta waxaan leehay soomaaliya ha israacdaan leh gobonimo soomaaliya guul guul soomaaliya guul jubbaland guul guul